munaasabada oo lagu daahfuray rugta kutubta akhriska oo ah mid casri ah oo laga hirgeliyay magaalada Berbera ayaa munaasabadii daahfurka waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Saaxil degmada Berbera wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqafta wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Uciid Abwaanin isaga kala timid gobolada Soomaaliland gudoomiyaha jaamacadda culuumta badde Berbera gudoomiyaha jaamacadda Burco gudoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo dhalinyaro ka kala socotay naadiyada akhriska iyo qoraalka ee Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday ugu horeey waxa taariikhdii dhismahani uu soo maray ka sheekeyay xildhibaan Bureau ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera kana mid ahaa gudidii dhismahani gacanta ku haysay muddadii uu socday ee magaalada Berbera waxa fikirkeeda si rasmi ah loogu dhawaaqay 28 February 2011 shir lagu qabtay hoolka jaamacadda culuumta badda halkaasoo ee magaalada Berbera shirkaasoo ay isugu yimaadeen dhalinyarada naadiga akhriska ganacsato aqoonyahan mas'uuliyiinta kala duwan waxaana habeenkaasi rasmi ah loogaga dhawaaqay halkaas in magaalada Berbera laga hirgeliyo library wax lagu akhristo oo lagu kaydiyo cilmiga iyo culuumta maadiga iyo kuwa diinigaaba abwaaniin aqoonyahanno haween siyaasiyiin dhammaantoodba intii munaasabaddu ay socotay hadal ka soo jeediyey waxay iyaguna bogaadiyeen cid kasta oo dhismahani gacan ka geysatay waxayna tilmaameen rugta kutubta akhriska ee magaalada Berbera inay tahay tii ugu horreysay ee noocyada ah ee laga hirgeliyo Soomaaliland golaha deegaanka ee degmada Berbera 2014 waxay ansixiyeen oo cod dheer ku ansixiyeen in mudnaanta koowaad goluhu ka dhigto waxbarashada iyo caafimaadka aan u mahadcelinayaa oo aan sharafta iyo magacaba siinayaa dhalinyarta iskoodisu abaabulay ee Berbera Readers Club oo iyagu shilimaadka iyagu markii hore ay soo ururiyeen waxay doonayeen inay maga nooga ahaayeen guriga dawladdu leedahay oo yar oo aad u yar oo ay doonayeen harka in lagaga saaro dadkii ku jiray si aan dhaqan saga leenahay suustay Saaxil inay ka mid ahayd meelihii aqoonta waayo dadka marka aad u fiirsato inta wixii ka weyn waxay ka soo wax ku soo barteen ama sheekh bay wax ku barteen ama camuud bay wax ku barteen marka waxay tani daba socotaa aqoontii hore ee ay Saaxil lahayd ee lagu maxaan ku dhahay sheekh beeska waxay aqoonta waxbarashada ahayd tii unbay maanta iyaduna hormuudkeedii tahay sheegaya golaha deegaanka ee degmada Berbera inay taariikhdu xusi doonto kaalinta ay ka fuliyeen marka loo eego xarumaha caafimaad ee dhiseen wadooyinka ay dhiseen library-ga ay dhiseen iyo iskuulada ay dhiseen waxa rajaynaya in taariikhda golaha deegaankana madxafkan ay joogno ama library-gan in lagu kaydin doono maayarka iyo degmada iyo gobolka waxaan anagu u ballan qaadinaa hadaanay wasaaradda waxbarashada inaanu kala qayb qaadan doono wax kasta oo qayb dhanka iyaga ah wuxuu maan oran lahaa maayar waxaan anaguna haddaan wasaaraddii waxbarashada nahay idinku deeqaynaa oo idin kala qayb qaadanaynaa inaanu idin ballanqaadno inaanu idin kala qayb qaadano e-books wax la yidhaahdo waxaan aad iyo aad ilaahay uga baryayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maxaan ku raadaay dhismaha library-gan in yar in badanba inuu ilaahay dambigooda dhaafo ciddii ku fikirtay ilaahay dambigooda dhaafo kuwa ka soo qayb galay ee maanta abwaanada iyo aqoonyahanka ee siyaasiyiinta lena ilaahay subxaana ragii dumarba inuu ilaahay ka aqbalo farxadda maanta walaalaheen marka waxa weyn dad aan iyagu isqiimeyn bay nahay dad kale qiimeeya bal suudaan yar baa laga oo jilib ka sameeyay ayaa carma laga iwal caleema saarayo kuwiina oo dhan baa wada horalay maxay ka doonay ilaahay ma ku dhaariyay markaasay ag fadhiisteen dadkii dilkeena ugu xunaa ayuu halkaas soo fadhiyey ninkii la yidhaahaa Butcher of Hargeysa muxuu ahaa ninkii la wanjiray muxuu ahaa Morgan markaasay isku dul qabsadeen midna yidhi dawladdii baan ka socdaa kii waxba ka socon kii kale yidhi Garxajis baan ka socdaa maxaa garan halaga qaylaan ku dhaan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.